wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyay kulan uu uga soo qayb galay dalka Hindiya kaas oo looga hadlayay horumarinta warshadaha iyo maalgashiga wasiirka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoo ay la socdeen xubno ka mid ah ganacsatada Soomaaliya warbixinta warkana waxa inoo haya wariyahayaga Bashir Khalif Gani wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Axmed Xasan Dalab oo weeliyay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo maanta dib uga soo laabtay dalka Hindiya oo ay uga qayb galeen shiray isugu yimaadeen warshadleyda iyo daaqbixiyayaasha kaas oo looga hadlayay horumarinta warshadaha iyo maalgashiga ayaa sheegay in Soomaaliya kala soo laabatay shirkaasi guul maadaama ay qorshayaal muhiim ah hor dhigeen in ka badan 2,100 wufud oo ka soo qayb galay shirka kuwaas oo ka kala yimid caalamka isla markaana diyaar u ah xilligan in Soomaaliya ay wax weyn kala qabtaan horumarinta ganacsiga iyo soo noolaynta warshadihii uu dalkeenu lahaa arahan India Gujarati meel la yiraahdo oo ay ka qayb galayeen maartay ganacsatada adduunka oo dhan ka soo qayb galeen iyo warshadleyda iyo dadka deeqaha bixiya halkaas ayaanu ka qayb galnay si fiican baan inoo soo dhaweeyay run ahaantii maartay waxaan kala kulannay maartay waxaanan ka filinaynin shirarkiina maartay 3 maalmood bay socdeen si fiican way ku dhammaadeen guul badanna waan ka sidnaa maartay shirarka iyaga ah marka intaas un baan rabay inaan ku soo koobo maartay sidaa iyo dee guulahan ka sidna waxaa ka mid ah inaan la kulannay madax badan oo kala duwan oo ganacsato u badan wasiiro u badan oo dadka dad hataa waxaan la kulannay soomaaliya u haysta inay hindiya qayb ka mid ah ay tahay waan maartay u gudbinay inay dalkeenu yahay dal maaragtay geeska afrika ku yaalla hodanna ah loona baahan yahay cid allaale cidii maal gashanaysa inay maarata ka soo qayb gasho maartay guulahaasan ka sidna gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa isna sheegay in sidoo kale ay kormeer ku tageen 4 magaalo oo ku horumaray warshadaha iyo ganacsiga kuwaas oo ay ku sugnaayeen ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed ayna kala hadleen sidii ay ganacsatada Soomaalidu mid u noqon lahaayeen meel kasta oo ay joogaan ayna u kordhin lahaayeen maalgashiga ay ku sameynayaan dalka maanta waxaan soo saarnay oo meelo badan soo marnay oo booqasho badan ku tagay aad wasiirku oo ka dhawaajiyay shirki ku jiraato oo ay isugu imaanayeen ilaa 18 maxaan karaadaa oo qofood oo isugu timid oo ugu yaraan 2,100 delegate oo caalam kala socotana ay meesha yimaadeen dadkaasoo in badan aan kulamo badan la yeelanay ilaa 4 magaalana aan booqanay oo India ka mid ah meelaha aan booqanayna waxay ahayd meelo inta badan aan warbixin ka siinaynay Soomaaliya iyo rajooyinka mustaqbalka iyo sida uu dalku ugu baahan yahay in dib loo maalgashto iyo in waliba dib loo warshadaysto loo iska kaashado aad ayaan u soo dhaweeyeen ballanqaadyo badanna waa wada galnay waxaana rajaynaynaa inay na soo booqdaan wax badan aan wada qabsano insha Allah ugu dambeyntii wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Axmed Xasan Dalab ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay dalkooda maalgasho ku sameeyaan dowladduna ay qayb weyn ka qaadan doonto sidii ganacsiga horta uu horumar u sameyn lahaa